Actually, the project is not the problem. The community is not the problem. The problem is the few people who are implementing the project. People who are interested. People who, you know, if they don't benefit or they don't award themselves, cancel everything. People who, you know, are hell-bent on, you know, causing chaos. We are appealing to the leadership of the project and Anne Kinyua. We are appealing to the leadership of the county under His Excellency Ahmed to bring sanity. Jana ile viongozi alikuwa kuja kutembelea sisi hapa, ile maneno nalete hapa kwetu sikufurahia. Ni maneno ambayo inaleta conflict katika watu habaswaini. Jana watu bado lala na watu habaswaini wenyewe kwa wenyewe, mara yao ya kwanza yani kutokea nini shida kati yao imeanza jana usiku. Na tunaomba county commissioner wa Jaa County aingilie hii katikati. Tulieleza deputy county commissioner mbeleni, na anajua hii maneno yote, anajua sana vile hii watu walifanya na walichochea wananchi. Hadii ay xanuunno ku daashadeen xoolana lagaga arursaday hospitaalo xaaladaada aan waxba ka qaban ka reysa dhamaantood, aniga ku sidee xarunta caafimaad ee dhamaan bulshada ay u riyaaqday. Hospitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhaqaatiir ay qoontooda iyo khibradooda sareeyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyay dhaqaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhameystiran dhammaan adeegyada caafimaad ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyay oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umulitaanka, waxaana caawin doona dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horey u gaar hospitaalka Healthgate Hospital.